أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصبتاي مع السند سوده وادا ورك قلبنا مي على سيده ميديا فضلا نادا نغو عصبتا سبسكرايب صار قنبل كفرو دا ورك يغو دنبي يوا قلبنا ما اربعه اخود بحساسيه اي نو سو سعود فضلا نل جوك حق حساسيه قرح كدعي مغالده مقدسه يي ورك يغو دنبي ايا كسو بخايا دمشق يي داو عيو غيستاي سيده كلا دغال علوس او كدعي دوليد كمغالده بلدوينه ان كو هري فافاهينه ديراد اهي ايا وها لغا هليا قساره كد شي قرح نو عمينده اهي او مانتا كدعي قيبه كميد اهي غودها دغمده كخدا اي غوبل كبنادر كاسو دليي دمشق يي داو عيسو جيره قرحاني او جوكتيسا لغا مقليي انت بدن حافظه degmooyinka wada jir iyo dharkiinley ayaa lala beegsaday gaari Land Cruiser ah oo marayay kaxda wada ku taala inta la xaqiijiyay waxa qaraxaani ku dhintay ugu yaraan 3 ruux halka uu ku dhaawacmay qof kale oo haween ah oo shacab ah kuwaasi oo la socday gaariga la qarxiyay ciidamada ka tirsan kuwa amaanka Soomaaliya ayaa goobta gaari dhacdada ka dib kuwaasi oo baaritaan kooban ka sameeyay halkii uu falkaasi ka dhacay macada bartilmaameedka qaraxaani mana jiro wili wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha amaanka ka bixiyeen qaraxaasi khasaaraha dhaliyay si kastaba qaraxaan ayaa qayb ka noqonaya falal amaan darri ah oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo isugu jiray dilal qorsheysan iyo qaraxyo inta badan dad shacab ah lagu halaago si kastaba laamaha amaanka wili wax faahfaahin ah kama soo saarin illa imin ka qof sheegatayna ma jirto laakiin qaraxyada noocaan oo kale ah waxa lagu yaqaan ururka al-shabaab isla markaasina waxay ugu talagaleen in maamulka xamar ay ku halakeeyaan isla markaasina shacab ayaa inta badan ku dhamaada dhinaca kale dagaal xoogan oo ka dhacay duuleedka magaalada Baladweyne faafahina dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal markale dib ugu qarxay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalka ayaa saaka ka bilaawday halka loo yaqaan Beled Nur oo ku taala galbeedka Baladweyne kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beelad kuwaasi oo haatan dagaalkooda dib ugu sii qarxay halkaasi waxaana dhacaysay rasaas aad u xoogan wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalkani uu sababay muran ka dhashay dhul la isku qabsaday labada dhinac ee dagaalamay sidoo kale maamulka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu ku baxay xiisadaasi isla markaasina uu ciidamo geeyay goobta lagu dagaalamay xaaladda ayaa aad u kacsan waxaana lagu soo waramayaa in dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xaafada ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu dhoofayaa maalinta Jimcaha ah dalkaasi Saudi Arabia ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa la filayaa in maalinta Jimcaha ah ee toddobaadkan uu dhoofo dalka Saudi Arabia Roble ayaa tagi doono labada xaram ee Shariifaynka ee Makkah al-Mukarrama iyo Madina al-Munawwara si uu ugu soo cibaadeysto maalmaha u dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan safarkiisa waxa ku lamaanan kulamo diblomaasiyadeed oo uu la yeelan doono madaxda dalkaasi Saudi Arabia safarka ra'iisul wasaaraha ayaa noqon doona kii saddexaad ee uu dibadda ugu ambabahay tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha bishii September 17-deedii ee sanadkii hore 2020-ka waxa uu hore u booqday dalalka Qatar iyo Kuwait oo ka tirsan golaha iskaashiga dalalka Qaliijka si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ku soo cibaadeysanaya halkaasi kadibna waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkaasi Saudi Arabia fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya saraakiisha ciidamadii diiday muddo kororsiga oo go'aan cusub soo saaray saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada badbaado qaran ee ka dhashay muddo kororsigii dawladda ayaa ku shiray magaalada Muqdisho waxayna soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah sida aan xogta ku helnay saraakiisha oo ay ka mid yihiin in dhacadeesanay Cabdulla Saadiq John Cabdi Malik Ismaaciil iyo Cusmaan Xaadoole ayaa isku raaci in la dhowro ammaanka magaalada Muqdisho gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin lana xaqiijiyo inaysan ka dhicin xabad iyo in wax kasta oo shacabka dhibaato u geysan kara la ilaaliyo sida ay ila wareejo u sheegeen warbaahinta saraakiisha ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ilaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka qaado tallaabo muujinaysa in lagu kalsoonaan karo waxayna ka dalbadeen in uu bedelo taliyaasha ciidamada dawladda ee ku lugta lahaa dagaaladii lagu soo qaaday musharaxiinta mucaaradka 25-kii Abriil saraakiisha ayaa sheegay in aqliga saliimka ahi uu diidayo in ciidamada militariga ee sharciga ilaalinayay dib loo hoos geeyo taliyaal ay dagaalameen oo ay cadaawad kala dhexayso kuwaas oo dib u beegsan kara waxay sheegeen in ka hor inta aanay ciidanka ka saarin caasimada ay muhiim tahay in la hubiyo in ra'iisul wasaare Roble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo inuu yahay nin fulinaya aragti uu farmaajo u soo dhiibay oo gadaal laga maamulayo
taas oo looga argudanayo ciidanka ka hor yimid muddo kororsiga waxa tan lagu ogaan kara in Roble uu bedelo taliyashii ku lugta lahaa dagaalka iyo in kale ayaa laga soo xigtay xubno ka tirsan saraakiisha oo shirka ka qayb galay waxa ay doonayaan in dhamaan xilalka laga qaado saraakiishii soo weerartay madaxdii hore dalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wali qaadin wax talaabo ahay oo muujinaya inuu yahay mas'uul ka madax banaan farmaajo oo dhexdhexaad ka ah arrimaha la isku hayo wuxuuna ka aamusan yahay argudasha durba lagu bilaabay ciidamadii ka hor yimid muddo kororsiga ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka midka noqday ciidamada diidanaa muddo kororsigii farmaajo isla markaasina ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in amar ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga waxaana sababta lagu sheegay in ay ku biireen mucaaradka waxaa sidoo kale la amray in saraakiishaani iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo si kastaba ha ahaatee saraakiishaani ayaa doonaya in aan la beegsan karin saraakiisha iyo ciidamadaas haddii ay joogaan gudaha magaalada iyo bannaankeedaba saraakiishaani ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada badbaado qaran ay joogaan goobahooda si ay xaafadaha amnigooda u sugaan isla markaasina ayaga ee shacabka ilaalin doonaan dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo heshiis la saxiixday hay'ad caalami ah maamulka gobolka banaadir ayaa la saxiixday heshiis wada shaqeyn dhanka caafimaadka ay hay'adda kasfi oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhinaca baahitirka caafimaadka agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee xamar dhaktar maxamed cadow oo u saxiixay maamulka gobolka banaadir heshiiskani ayaa kaga mahadceliyey hay'addaasi sida joogtada ahi ay wax ugu qabato horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka banaadir madaxda ka socotay hay'addaasi ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in maamulka gobolka banaadir ay ka caawin doonaan dhinaca horumarinta arrimaha caafimaadka magaalada muqdisho ayaa waxaa ka jira baahi dhinaca caafimaadka ahi waxaana jira saddex isbitaal keliya oo dowladda soomaaliya maamusho halka isbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay dadka looga qaado lacag fara badan isla markaasina shacabka soomaaliyeed ay dhibaato badan ku qabaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid